بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تيو عنا ونعكسن دا ودي الإيد الكيمبا كسر دوا دا برامج كاره ونقول تلاقي اللي بلاينا إنه كحق رادي نو إسلام مركزنا عن وحبة كوجا إنه تاريخ دي الله هون حريسته فنان دي عن كهيد الشمس أبكر إسماعيل الله يقانه جدو دعرو وهاي تدبدي بشي ديسمبر السنة كلا بدا كوني تدبي يتبان كي كجريو تي مجال ده هرجيسة شمس waxay ka mid ahayd hablihii ugu horeeyay ee ku soo biiray fanka Soomaalida waxaana ay kaalin mugla oo miisaale ah kaga jirtay fanka Soomaalida barnaamijka waxa ay ugu martiyaa oo taariikh nololeedkeedii marxaladii kala duwanaa caqabadihii ka soo maray dhanka fanka iyo sidoo kale markii ugu horeysay ee masrax faneeyday soo istaagtay gudooda arwaan ka wareysan doona Yusuf Ismaan Abdulla Yusuf Shaahir soo dhow Yusuf gorin barnaamijka adoo maasantihiin waa dhawaaqay aan ugu horeyn waxaan ku weydiin lahaa ala rabna naxariistii janaha ka waraabiyay 7 bisha December sanadkan waxa magaalada Hargeysa aasqar loogu sameeyay fanaanadeenii weyneed ee gudooda carwo bal horta gudooda carwo yeeyay markaynu eegayno bal taariikhdeeda in kooban nooga tabaxbix bismillaah alxamdulillaah aan ku bilowno inna lillaahi wa inna ilayhi raajiun qof waliba xaqqa alle ayuu noqonaya gudoodo ilaahay ha u naxariisto amiin ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo ummada afka Soomaalida ku hadashana samiriye mana ka sii intaan taariikhdeeda la gelin gudoodo qof yaqaanay mooyaane qof kale looga ma sheekeyn karo waay gudoodo waxay ahayd qof aan bulshada maanta nool la jaadahay waay ka gurniye shakhsiyadeeda waxay ahayd qof dhowrsoon cibaado badan alla ka cabsi badan aad iyo aad u dareensan in maalin uu xaq u imanayo oo dabeetana u diyaar garowday safarka aakhiro waay gudood ahayd ilaahayna xariistiis jannaha siiya maanta teedii ay noqotay oo aynu soo aasnay had iyo jeer imika waxay noo noqotay dhaqan in la yahay dabeetana qofka taariikhdiisii iyo waxyaabaha waay la raadiyo inagu maanta ka hadlimayno deheesa deerto mimayno heesa garaaci mayno laakiin waxaynu sawir ka bixinaynaa taariikhdeedii iyo noloshaydii iyo kaalinteedii umbaynu sawirkood ka bixinaynaa Shamis Abokor Ismaaciil oo loo yaqaanay gudooda carwo waxay dhalatay 1975 baadiyaha magaalada Berbera ayay ku dhalatay iyadoo yar ayay Berbera timi muddoy joogtay waxay u soo gudubtay magaalada Hargeysa sida markan taariikhda u dhigayo waxaan xiganayaa buug la yiraahdo Fanka iyo Fanaaniinta oo la qoray 1987 wakaaladda madbacadda qaranka ee Soomaaliya qortay iyo wareysi dheer oo ka qaaday aadan u xudhuule oo markaa BBC-da laanta afka Soomaaliga BBC-da ka tirsanaa ha iyo xogo anigu aan baaritaan ku heshay ku helay ina haasan kaksoo min guris xiganayaa gudooda haddaan ku noqdo Hargeysa markay timi waxay la joogtay gabadh ay qaraabo yihiin waa sida ay wareysigeeda ku bixisay ay ku sheegtay waay gabadhaas markay la joogtay ayaa maalmaha kamida niman dibadda ka soo degay iyo asxaab kale la socotay ayaa gurigii yimi oo fariistay dabadeedna waxaa iyada laga codsaday inay shaah u soo kariso inay yaro xaafada joogtan bay ahaydo da'deedu aanay weynayn waxay tii intii aan shaaha karinayay baan anigu heeso isku maaweeliyay yani marka anigu cid kale muraad kamaan lahayn bay tii anaa iskay isku maaweelinayay waxaan filayay heestaasi inay ahayd gudooda carwo iyo gugii la arkaba allah yaa ka shaanti ka dhiga heesta isku maaweelinaysa oo magacan gudooda carwo uu ka horreeyay nimankii gudaha fadhiyay baa maqlay marka nimanka waxaa ku jiray ninkii loo jeeday Maxamed Saciid ee Guroon jiray waxaa ku jiray Cali Dheere waxaa ku jiray niman saas oo nimankii waaweynaa ee idaacadda ah ee haayeen dabadeedna nin baa soo baxay tiri oo guriga aad arintii aad imka sheegaysay bal hadda ku celi waan diiday lacag buu soo saaray lacagtana waan diiday ninkii wuu noqday dabadeedna gabadhii guriga lahayd ayuu ku naabal yarta noogu yeedho way cod wanaagsan tahay noo maslax gabadhi baa ii yaadhay dabadeedna waxay tihiin qolkii baan soo galo gidaar baan ku tiirsaday dabeedna waxa la intii haddeerta aad lahayd bal ku celi waa yaro diidiida laakiin markii dambe waan ku celiyay dabeetna Guroon jiro kaban haysta
ayaa kabankii la raacay. Waa la iska kala tegey gabadhii guriga lahayd iyo nimankii go-aan bay ku gaadheen. Waxay go-aan ku gaadheen in idaacadda lay geeyo. Markaa ma ogi. Dabeedna waxay tidhi maalinta baa nimankii gaadho wataa yimaadeen. Gabadhii guriga lahayd baa igu tidhi eedo nimankani alaabay ii hayaane raaco iga soo qaa. alaabay markaa ma jirtee waa qaabaab iyo khiyaamo kale. Dabeedna waxay tii waan raacay idaacaddii baan lay geeyey. idaacaddana xaaji cabdi ayuu baa markaa haysta. dabeedna waxay tii xaajigii baa idaacaddii galaba magacayga sii sheegay. habeen iidana way ahay id soo gelayso. dabadeetana xaajigu soo noqday waxyaabaha xusuusta leh waxay tii aan xusuusta ee ku qortay wariysigeeda waxaa ka mid ah qaadigii magaalada iga horreeyey. waxay tii idaacaddii markaan imi meel bay fadhiisiyeen. qaadigii baa magaalada saacaddiista ay ahayd isna idaacadda ka hadlayay uu galay. dabeetana wuxuu yihi soo baxay bay cimaamad rushwaana igu dadeen bay tii qofka yar muxuu ahaayo marse waa inan yaro meesha uu nadaafo. dabeedna meeshii baan gala. dabeedna waxay ku dhahdeen leer kaa cad markaanu shidnana hees markaanu kaa cas shidnana aamus oo jooji anugu leerna garan maayo bay tii iyagunbaa kala maamulay. dabeedna waxay tii waan heesay hay markii aan heesay baan kasoo baxay. heestii markaa iidii baa dee la sii daynay sayre cali guhaad ilaahay u naxariista isne ah oo xidhiidh xagga sugaanta waxna ay jireen ayaan weydiiyey markaasoo ku ihi sayro ma garanaysaa xilliga heesta. wuxuu uhi habeenkii ugu horreeyay heesta waan garanaya. sidaasuu isna u yidhi habeen iida ayay ahayd xaaji cabdi ducaale xaaji cabdi ayuubaa dadkii salaamay. dabeetana wuxuu uhi imikana gabadh leeyahdo guduuda carwo yaa inoo heesaysa. dabeedna guduuda carwo nagaga soo booday idaacaddii 1920 bay ahayd. sidaa uu 20 sayre u sheegay ayaa buugga fanka iyo fanaaniintuna ay ugu qoran tahay 20 inay u heestay. marka waa taariikh sugan. ha labadaas saasay isu waafaqeen. sayre isagu waxaa buleeyay dee waan garanayaaba habeenkii aan ugu horreeyay aan dhegaystay heesteeda. dabadeedna idaacadda way ka tagtay gurigeeda bay ku noqotay. anigu markaa ma ogi bay tidhi inaan ahay gabadh idaacadda ka heestay. dabeedna suuqii baan ka maqlay gabadh baa heesaysa idaacaddii baa gabadhi ka heesaysa. dabeedatana ana waan xisayn jiray heesa waxa tii hudheel nagu dhawaa baa way ka baxaysaa. hudheelka baan ku cararay markii aan hudheelkii tegay baa leyay imikay ka baxday abar muraar dilaacay bixitaanka iga baxday in aniga tahay markaa maan ogeyn bay tii. maalinta dambe ninoo yimi bay tidhi inta gurigii noogu yimi yuu lacag siiyey. markaasuu uhi warqadanna saxeex. dabeedna waxaan ku lacagtu waa maxay wuxuu uhi dadkaa la tirinayaayo dowladdaa lacag bixinaysa qof walba lacag siinaysa waa mushaharkeedii oo laga qarinaya moogti mushaharkeedi oo laga qarinaya. dabeetana marka naga tagtay baa gabadhii guriga lahayd igu tii dad lacag la siinayaana ma jirtee gabadha gudacaro leeyahda idaacadda ka heesta waa adiga tanna waa mushaharkaagii markaana muraara dilaac kale sidee baan idaacad uga heesaay oo yani dumarka heesana waa la diidana markaana waa muraara dilaac. adigu muddo markay joogtay jabuuti bay qabatay. jabuuti markii loo sheegay in guduud carwo kusoo socoto dadkii jabuuti joogay oo dhan marka idaacaddii codkeedii ka baxayay heestahaa waa la joogteeyo marar badan bay way duubtay marar kalena way duubtay. way dabeedna waxay tii markii jabuuti la maqlay way soo socotaa ayaa dadkii jabuuti joogo dhami lawya cadayin waa xuduuddii bay markaa kusoo dhawaaday. lawya caddaa magaaladii oo dhan oo igu sugaysa aan tegay bay tiri magaaladii oo dhan qof waliba inuu arko gabadha heestay. dabeedna faransiiska baa yaabay wuxuu uhi gabadhani maxay ahay waxaa leeyay gabadhani de waa fanaanada waa kaa. markaa faransiiska wuxuu damcay inuu xidho yacnii dareenka ay kacisay dee bulshadii indhihii dadkeeni aada usoo jiidatay oo markaa gobanimo iyo waxaana wala. dabeetana dadkii baa ku yihi dee xidhi mayso doo fanaaniintaadoo kale weyn rabshadna samayn mayso. shan casha markay joogtay ayuu uhi waaya haddaba dalkaa ka baxday. dabeedna way kasoo noqotay 1914 oo markaa hawt safeeriyana ingiriisku bixiyey ayaa qola ugu timi niman ugu yimaadeen hargeysa. gudacaro waxay ku yidhaahdeen ilaahay u naxariiste aroos jigjiga ah ayaanu doonaya looga soo haysto. way raacday jigjiga markay tagtay markiiba saldhigaa loo gudbiyey. saldhigiibaha marka horeba mu'aamarad bay ahay dabadeetana ayaamaa lagu hayay dir dhabaa loo gudbiyey waa laga qaaday adisabaleg
waxa markaa loo geeyay raad idaacadda Ethiopia laanta afka Soomaaliga ayaa la furay markaa waxa la doonayay inay ka heesto oo markaa lagu bilaabo heesahaadi iyo xeedi way gabadhii ugu horeeyay halkaan ka heestay noqoto waa laba taariikhooda markaa ay ku jirto ha way dabatana guriga la dajiyay guriga waa lagu ilaaliyaa waa laga qaadaa idaacadda la geeyaa barnaamijka gashaa heestaa oo soo noqoto guriga la keenay way laba sanadood ay xaaladda ku jirtay marka ehladeedii iyo dadkii Hargeysa kaga timid ma ka warhayeen aad looma ogaanin waayo sidaan dayma ka u sahlan tahay wax ma jirin xidhiidhkuna ma jirin waayo dabadeedna Soomaalidii joogtay Addis Ababa ayaa dacwootay oo ku tirida gabadhan guriga ku xidhanay ha waaba waalanaysa marka cid ila hadashaba weydiiyey almina sida kale isaga haysta laakiin dadka daa ha u timaado oo hala sheekaysato oo maartay fasax ha markaas ayaa leeyahay macquul oo markaas ayaa leeyahay dadka magaalada jooga ee Soomaalida ayuu hala soo sheekaysato way halkii waxaan iska heshay oo ay ka soo baxsad waa markay heesay seelahayd waanigi soo dhilin saluugaayay saluugaayay sumuli baan qaataa sanyara dhaha waa sayir cali guhaadkii aan haddii aan ka wareen lahaa in xiganayay way dabadeedna todoba iyo kontonkii ayay ku soo noqotay Hargeysa safarka Ethiopia waxa isku soo barteen fanaanadii kale ee sayna maxaa jacalay baxsan baxsan oo yar markii dambe halkan timi todoba iyo kontonkii oo halkan yana fanka ay isku soo barteen way dabadeedna way soo noqotay gudduud carwo 17kii ayay soo noqotay way oo ku soo noqotay Hargeysa dabadeedna intii dambe halkan uun bay ay ka heesisay iyadu waxay ku sheegtay wareysigeeda gabadh Soomaaliyeed oo uga horeysay fanka mujir inaan jirin wareysigeeda saasi ku sheegtay way laakiin Soomaaliland Djibouti iyo Ethiopia Soomaalida degta intaas koonfur waxa ayna jirtay gabadhii loo jiray Khadija Cabdullaahi ayaa dalays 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 way ayna jirtay waa ma dalays xilligeeda ma sixi karo saasa ay ahayd guduudo halka waxa jira magacan guduud carwo oo kale markaa shan doonayna ka weydiiyo bal siduu ku yimid magaca guduud carwo maadaama oo dhaqan horo Soomaaliyeena uu jiray oo hablaha loo bixin jiray ha guduud carwo sheegta waxay tiri markii aan heesay ha ayay is weydiiyeen amanka wadayaasha ay meesha joogay guroon jiray iyo way Xaj Cabdi Ayuub iyo dadna guroon jiray yiri Umul Kaltuun oo aan iraahno afnaanada markaa Masar ka heesaysay afnaanada ha way dabadeedna waxa diiday Xaj Cabdi Ayuub waa anagu carab ma nihiin guduud carwo aan oranayna markaa haddii guduud carwo magaciga horeeyo hablaha lagu amaana jiray ayo oo guduud carwo ay ku geeyay la arkaba Allah uu yaa gashaantii ka dhiga yaa loo oran jiray markaa si aan reerka iyagana ii ogaan oo haddii Shamas Abakur la yahdo reerka ba ogaanaya ayaa magacano qarina ayaa laygu bixiyay iyadoo qorana ma ahayna habli ka dambeeyayna baxsantaa iyo gabar kale oo jeex xafuun iyo magool iyo mandeeqi dumar kan dambe oo dhabi ilaa la soo gaaray lixdanka aakhiraadkiisi aakhirkii lixdankii iyo toddobaatanaadkii oo hablahan dambe khatarada ahir iyo ay dadka imanayeen intaa hore oo dhan magac sdees ka sarbeeba oo lagu qarinayo ay hablaha loo bixin jiray inu ka eegayno dacqabado badan baa soo maray oo taa lafteeda in de wadanka laga qaaday iyada lafteeda wixii aan raali ka ahayn baade iyada lafteedu jirtay aqabadaha barigii hore fanka Soomaaliga haystay markay maadaama ay gabar tahay
سيدي بي مصر حوطي ميدو عقباديه يستيل افتيرا وحمن نوغو شاي كرتا يدا او قرابا ماها دماركوية هرتا فنكا با اي هايستي مشكلاتو فنكو انو تاريخ دان قدودو وحيلا قالاي مران فنكا وحكي القرية وانو بري انو بوق ودني يعني انا اللي عادو ياسين شامع سلطان بوق نباتسال لي هادو ودني ايا فنكا بلو جيسي ايان اسكود دي اينا مركا فنكو وحكا صواب بلاميدين عن سيلا سيد الله شايدو مركا ها يا جبوتي حقا نلوجي عبد السلام ايو قبل يلوجي خد جبل ويو يا صواب بلاوي ابراهيم كربي رايي تيم با صواب بلاوي مركا وحا كو بلاوين بلو هل لو نجري بلو بلو انا هوي بلو وحاي بلايي بابور وحاي بلايي مويان بلوداسي كو بلاوي واي او عبد السلام ايو غارو مر عندك كجباي با ساسو كلي والله بور دبدتنا بلودو markay soo socotay bay soo gaadhay Hargeysa iyo halkan oo kuulaha balwada baxsato baray qabatay big form ku baad doona ama baabur ku baad doona halkan ay soo gaadhay dabadeedna aakhirka afartanaadkii aya Cabdullaahi Qarshe imanayaayo balwadii casriyeynaya marka guduuda wareysigeeda waxay ku sheegtay xilliga anigu aanimi waana la ku kacay oo fanka waa lagu kacay hatta masajidada waana la ka wacday oo wax la yiri dadka ومد بي بلينيا و ارغي بلونا وخا لغا دغاي بلايو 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 يا لغا دغاي دابا سنا كعدون خوغ لو حق علماء او بدان ايا يمين ايا كو كعاي واي ماركا قولي فنكو وي سو يمادانو يونا بلودي وي كا غورينو وا ماركا هيلدا اي غليا اي بدلين ماركا حيت دالنيرادا ايبا غعان سيي او نسو دغوي واي لكن ددكي وا وينا اي علماء ايو وا لديدنا ماركا غودهان بايدو فنكا لديداي با وخا لا سي ديدنا تريني غبر هيستو انا كبر هيستو oo dhahad in hablay hay walaal ahaayeen gacanta ba ula tagayo masrax saaran ya jiray marka saasa ciladu jirtayo intii kontonkii 13 14 kontonkii wa in riwaayadii ugu horeeyay walaal Hargeysa sameeyeen ee antar iyo ceebla iyo isaseeg iyo riwaayada Xuseen oo Faarax waxa xagga jagada hablaha matalayay Umar Dhuule iyo Maxamed Axmed Kuluc iyo Ilaahay ibn Xariste ayaa hablaha matalay matalay jiray إلا تضبي يا كتك يمكن محمد يوسف يو. مركز كشوف لي شري. ها. هبل شو شري. أيه هبل متل شري. واي. ومركز هبل ما يشرين. هبل ما يشرين متل. هبل ما يشرين. واي. هبل ما يشرين فنك متل. أو واحد شري حتى رج فنانين وهو رواية عيد غيير مركز أي نوع واي. كوب أجر سدي بقى إنن. واي. قبل دي كوب أجر سدي. سيان هذا صلى الله عليه وسلم حين تدو جيسن رواية. واي. هذا حاس كي جوي. حاس. أجر سدي بقى. waa masraxii kaan ha ya hata jiray oo dhacday marka fanku caqabadaha isaga iska lahaaba marka inanta ay way ka sii xaq jirtay de guduudana way ka sii xaq jirtay oo bilowgeeba ya ahay oo iyadaaba bilowday way kooxii kala duunaay marka waqtigaasi jiray ama dabadeedba markii ay guduudo de iba furtay ba kaalinta haweenka de fanka kooxii kala duunaay ku biirtay ya kamida dumar badan ba soo labay horta gabadha leedahay xafuun ba ku soo xigtay wax badan kuma jirin codna waaba jiraa imka qaraamiyada iyo codka leedahay xafuun een hadana 17 kiiba habla kale yimaadeenoo gabadhii la oran jiray iftin yana ku raagin iyo gabadhii aan markii hore xusay Saynab Haaji Cali Baxsan ayaa igu noqday 17 dabatan intii dambana magool iyo mandeeqi wala soo galay markii dambe dumar xoog leh ayaa soo galay marba marka dabatan ila dhowr lixan saasay la isaga daba imanayay oo isu soo higsanayay oo markii dambe laakiin uu ka sahlanaa sidii hore markii dambe uu ka sahlanaa waa ciriirigii lagu hayay hablaha ee ama magacooda la sarbeebayay ama la qarinayay ama wixii may jirin markii intii calanka la qaatay waliba intii koraysay calanka ayaa ciriirigu jiray calanka markii la qaatay lixdankii wixii ka dambeeyay waayo dawladdihii baba u baahday kooxa u heesa waay iyada arifi oo dawlad cusub dhalatay waay marka waxaad moodaa bulshada garaadkeedii inuu soo koray markaa inuu koray oo sidii uu ka duwanaa marka saasa marba talaabada ugu soo markii dambe ee la bartay de kaalintii ay haweenku amba funk iyo suugaantu ay kaga jirto bulshada sidee bay isbarbardhig baan ku sameeyno sidii ay bulshadu u soo dhaweysay markii la bartay ka duwanaad qaabkii markii hore ay u la yaabnaayeen ha iyo markii dambe ee horta ciidana kulamo talin jirin oo gabadh ma oran jirin fanka gal ee oo fanku iska hiwaayad ee qofka ku abuuran waxa isaynayo marka intii dambe ee magaalada galkii ba xogaysatay noloshii magaalada xogaysatay waay timiga marka laga yimid laga yimid riwaayadii ba batay oo iyaguna soo batay oo riwaayada hore darwaad way yaraayeen marka markii riwaayadii bateen
ee maamuladii jirayna ay fanka dhiirigeliyeen siba kacaankii oo kale ayaa loo baahday in dumarkii ay kaalintoodii ka qaataan fanka. Markaasay dumar xoog leh soo galeen oo kaalintii dumarkii markii hore raggu dee jilayay ay dumarkii buuxiyeen oo iyaga jileen. Marka dee saasaa dabeetana dee loo xiiseeyey oo hablihii fankii ku galeen oo runtiina dee fanku seenimaka ma ahayn qof walba iska heesaye ee dad la shirabayo dee faafreeb lagu sameeyeyo codkeeda iyo say u heesaysay iyo masraxiyadeeda iyo waxeedoo dhan la qiimeeyey ayaa laga dhigi jiray oo fanaanada dee gali jirtay taan baa dee jiray sidaan imika qof waliba dee isagaamayahayn ha marka dadkan imika dadku xiiseeye yidhaahdo fan waa bergii hore dad bisiloo lasoo shirabay markii dambe ee markaas ay dowladii kacaanka ahayd iyo dowladuhu markii ay taageerayeen dadka iskala qabsadeen ay tahay gudcar waxay in badan sheegtay inay muddooyinkii ugu dambeysayna ay fanka ka baxdayo marka ay ka nastay. Goormaa la xasuusan karaayo ay fanka ka baxdayo ay noqotay marwo guri joogto marka howlaha ka nasta? Wallaahi sanadkii si saxa imika uma haya, laakiin waxaan filayaa 80-aadkii iyo wixii adigu akhirkii 70-aadkii eeriyadaa inay ama statenka horaantiisi meelaha inay fanka ka hadhay ayaan aad u jeclahay. Waayo sadii dab jecel kari waaye 40-aadkii meelahaasi xasangana iyo way ku jirtay jilayaasha marka. Laakiin waxaan umaynayaa 80-aadkii hadda lasoo gaadho inaanay fan dambe ku jirin. Waxaanay ahayd qof xagga diinta iyo cibaadada aad ugu wanaagsan oo afgaaban oo xishood badan. Marka maalin aan u tegay oo dabeetana aniga xasan ganay baa u tagnay, marka waxay ka waramaysay dayaca iyo daryeel la-aanta fanka iyo inaanu ahayn mihnad mustaqbalkeedu. Marka aniga waxay ku tidhi eedo iskaga bax sugaanta ka hadh. Dabeedna iyadaasi fasasho waxay ku tidhi mustaqbalkeeda waxaad ka eegtaa un aniga iyo caruurtii uu ka tegay ilaahay u naxariistay cabdullaahi qarshe midkaayana guri ma lihin baytay. Waa labadii fankaba bilaabayhadii la qiimeyn karo adduunyada kale museum iyo taariikh hayanbaabay ka dhigtaan dadka noocaasi wax bilaabay adduunyada kale taariikh buu noqdaa. Maryahooda taariikh noqda iskada iyaga oo maryahooda yaa taariikh noqda oo museum la dhigaa lagu daawadaa inaguna isagoo noolba haddii laga yaaba inuu dayacba aad u dayacan yahay u dhex dhinto. Marka maalintaasna saasay ku tidhi qof bay ahayd aakhiro aada u xasuusan oo ku xidhan qalbigeeda ku xidhan yahay oo ducadeeda iyo cibaadadeeda iyo allaka cabsigeedu aad iyo aada u sarreeyo oo qof un la kulmay mooye qof kale aanu garan karaynin. Fanaaniintoo dhammeena runtii way u wanaagsanaayeen dabad iyo gudaba hooyada fanka ayay ugu qiimaysnayd. Marka markay yimaadaan mid kastoo fanaan u yimaada ilaa uu guduuda u tago meel kale xataa dhalinyaradan dambe ilaa ay guduuda u tagaan meel kale. Marka fankii laftiisa qiimeynay aad bay u qiimeyeen qolada fanku aad bay uqiimeylaakiin xagga kale bulshada ayaan aad laakiin qolada fanku iyagu kaalintooda aad bay uqiimeeyen. Ugu dambeyn yuusuf, waxaan ku weydiin lahaa barnaamijka gunaanadkiisii baan taagannahay, aad baanu kaga mahadcelinaa sida wanaagsan eed nooga tibax bixisay. Marka laga yimaado inay kun suntanayd qofkii ugu horreeyey taariikhda soomaalida amaba dhul ay soomaali degto qofkii ugu horreeyey heesa, ma jirtay waxyaabo kale oo ay kula dhararsanaysay qolyooyinka kale ee waliba qolyooyinkan aan bahwadaagta suugaantan ahay ee suudaani udka oo kale iyaga laftoodu aad mooday in wax badan ay soomaalida ka dhexayso taariikh ahaan, maxayse ruwaayado nooceeyo oo la xasuusan kara haddii aynu dadka 2-3 ka xasuusino ayaa jiray oo ay ka qayb qaadatay gudcarwo? Horta niyo suudaantu dee waa meelaha fanku bayna kaga yimi way iyada iyo cadan labadaasu fanku bayna kaga yimi way. Marka innaga soomaalida fankeedu dee waa nuskarni waa 50-gii iyo wixii ka dambeeyey way aad buu u da'yar yahay ha marka loo eego xataa bilowgiisa marka loo eego aad buu da yar yahay. Intii dambena dee burburkii buu yaa ku dhacay oo burburkii isaguna kama badbaadin. Marka ma odhan karo meelo ay kaga dheerarsatay imika ma xusi karo. Suudaan waxa uun macruuf ahayd oo ay aad u jeclay oo dadko dhami og yahay Magool, oo haddaan la geyn Magool sanad guuradooda waxay oran jireen waxa lagayaba xataa inay dib u dhigi jireenba oo dowladda Soomaaliya codsi bay soo diri jireen Magool inay u timaado aad bay u tixgelin jireen. Xataa ninkii jeclaada ee Suudaani buu tijaaro oo Suudaaniya heesta ka sameeya tra wejcaliig ma lagu ha. Marka laakiin guduudo
يعني وقت هرنا وين نشوفنا يو ده مرة ويد لبس على سطح سعود ملاس إنه أز كذي أشي كشوفنا بقى أي نكشوفنا وارم وخسيت بدنو إلا وحي كوا ذا قيم كشيء ما صارين وحنون سكود ديو إنه سوور جود حلا قدرتي ماشي كده قدرتي سيفن كبو صابي فيه أنا تاكب حيو اللي بعرس بقى هنا ساعة روايته لكن كل يبا وحن عصوصتهم تا حسن كنا دفتش على الكروة قوة كلا دوري اللي احنا كنا ولا هلا يعين هاي وحكاتش شيء هسه بدنا وقرام جيو حسن قاضي مركات دفن بلارم بيلا هاي وحوبا هنا يا كاسنا إن مدد كلا وقت كلا يو وانا أوبا لقاضي إن دوينا هاي بشرة الصومالية ده وين حاجة دم بيه لكن وح هيدون إن كومنا كوسا عشان مدام وأسكيري كسو ورجين مدد ساعة ضو كومنهم تي وما أنت لو عصي مقالة ده هرجيسة إن كومن بلا إن دين لو ذا إنه تاريخ ذي نرالين عقبته كلا دوينا فنك الصومالية وصومري مدام ويا هيد هو يدي فنك روكاي الصومالية دكتنا هيد قف كي جور ريا ما بها وين يدي جور ريسي أيه ده هستا أدبا نقوم هذا علينا يوسف عبد الله الشاعر وبرامج كي يقوم مرتيها إنه جنات تبح بحنا يا تاريخ راسي يعني وخذ عيسو برامج كي ديسو ساري لانك فرسما ده ومحمد مريد أنت إنه برامج كلمة الله مدكوك كل مدارنا وحنتكيتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.